waxaan ahay safo cusmaan ku soo dhawaada warka habeenay telefishinka shabeelle qodobada aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya madaxweyne ku-xigeenada jubbaland iyo galmudug oo qaadacay xukuumadda cusub ee dhowaan lasoo dhisay nisa oo xaafadaha muqdisho ka wada howlgallo lagu baacsanayo burcaday ciyaalweerada wariyaha cali muuse cabdi oo maanta ku geeriyooday dalka talyaaniga qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo taageeray golaha wasiirada ee magacaaban shacabka magaalada jowhar uu soo dhaweeyey ansixinta golaha wasiirada ee hirshabeelle oo shalay si rasmiya loogu ansixiyey magaaladaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hirshabeelle oo gaaray degmada matabaan qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed aan ku bilaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka jubbaland maxamuud siyaad aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug cali daahir ciid ayaa si wada jira u qaadacay golaha wasiirada ee cusub ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare xamse cabdi barre warse xaafadeed ay wadajir u soo saareen maanta ayay waxa ay ku sheegeen madaxweyne ku-xigeenada maamulada jubbaland iyo galmudug in kulan gaar ah oo ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga ay kaga tashadeen aayaha beesha ay ka soo jeedaan ee degta deegaanada jubbaland galmudug itoobiya iyo gobolka banaadir waxa ay sheegeen in xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare xamse cabdi barre loogu xadgudbay awood qaybsiga beelaha daarood isla markaana ay qaateen go-aan ah inay midoobaan ayna tashadaan sidoo kalena labada madaxweyne ku-xigeen waxa ay ku baaqeen in la isugu yimaado shir ay ugu tashanayaan caqabadaha hor yaalla iyo kuursi ay sheegeen in lagu sameeyey beeshooda ugu dambeyn shirka ay ku casuumeen labada gole ee baarlamaanka xukuumadda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beeshooda isla markaana si deg deg ah ay ku magacaabi doonaan ayay dhaheen guddi isu dhaf ah oo ka shaqeynaya xilliga uu dhacayo shirka iyo halka lagu qabanayo nisa ayaa xaafadaha muqdisho ka wada howlgallo lagu baacsanayo burcada iyo ciyaalka weerada sida warkan ku faahfaahinayo xasan kaafi xaaji maxamed dadka ku nool xaafadaha degmada wadajir ee gobolkani banaadir ayaa ku soo waabaristay howlgal soo bilowday xalay abbaara sagaalkii iyo barkii habeennimo kaasi oo ay samaynayeen ciidamada amniga soomaaliya ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ku dhafan booliska soomaaliya ayaa howlgallo xooggan oo baaritaanno ay la socdeen waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada wadajir ciidamada howlgalka samaynayay ayaa guri guri u baarayay xaafadaha degmada wadajir si loo xaqiijiyo amniga degmadan iyo sidoo kale degmooyinka la midka ah ee ku yaalla magaalada muqdisho ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay dadkii ugu badnaa kaasi oo howlgalladii muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada muqdisho lagu soo qabtay sidoo kale ciidamada ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen hub iyo baangado iyo toreeyo iyo sidoo kale agabyo kale oo ka mid ah kuwa ay isticmaalaan dadka burcadda howlgalka markii uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay siciid baryare dadku xilligay u yaqaanaan ama saddexda saqda dhexe howlgalkani saaru sheegay wuxuu ka mid ahaay howlgalladii socday oo samakaab waa qayb ka mid ah saa u jeedaan waxaa lagu soo qabtay dad tiro badan oo qaarkood la tuunsan yahay in amnidarada magaalada ka jirta qayb ka yihiin sidoo kale waxaa lagu soo qabtay hub iyo maandooriyo kale dhammaan xalay wuxuu ku dhacay operationku qaybta bari maantana hadda waxaan joognaa oo muxuu ahaay aroortii ah 4th August waxaan joognaa qaybta galbeed qayb ka mid ah magaalada degmada wadajir siliga howlgalkaasi waa guurguur saa u jeedaan waa guurguur marba meelaa la tegaya marka meel noo calaamaysa ma jirto dhammaan magaalada waa laga howlgalayaa guri xaafad deegaan cid u go-an oo nala ka hortaagaya ma jirto dhammaan waa la gelaa cid kastoo ku jirto oo sharci darro ah hub ku haysato ama amni darro ka wada magaalada muqdisho waa la soo qabanaya sharciga loo horgeynaya
دمان هبكا شرع الدرداء مقاعدة الله لحسو عضو وهراء اللوغة هالي هراء اللوغة الأمر هالي بحيي كيل سواقبتان سوال الله عمائي قرق اللي وقبت مقاعدة هالقل كان سوال الله عمائي مركا قرق عن شرعي اهين اسكي شرعي جي سلق هو دو جي هديو يا قرق اللي وقيا اسكوار ديسيد صار جسكري سلق جي سواقر قرق اللي وقيا وزارة أمنية صوم مرسي شرع أسوأ قاضي هذا شرع هيسن ولا قاضي وشرع درة عن قنايا حكم النقنايا هانتي ذا مدة لغو أذيع حكم النقنايا وما سنتي نمان إذا مدة أمانك الصومالية جرى أهان كون نساء يا وحى إيشيجن إن أي سيس عن دونان هو الجلظة اللي قسم بين يو حافظها مجال ذا مقدشو أنت اللي جحق يجينا يو أمنية مجال ذا حسلوننا لغو صد باليو حسن كافي حاج محمد شبيلة تي في حلقة الاسكوكو كيري دادكي هولغالك اللي بسوا قبطي جدعا كارو مغدشو وريا علي موسى عبدي ايا ماانتكو جيريو داي دالكا تاليانيغا محمد امين الشيق عدو او اه وريا مدح بنان ايا او صاحب دو ايا هايين مرحومكا ايا كشيكي تاريخ نوليبكا مرحومكا وريا علي موسى عبدي وهو اها وريا صوماليات يوريا هير عندميها waxa uu kasoo shaqeynayay saxaafadda muddo aad u fog wuxuu ahaa wariye ka tirsanaa xafiiska AFP ee magaalada Nairobi ka hor waxa uu ahaa wariye u shaqeynayay BBC-da tan iyo xitaa intuu ay socdeen dagaaladii Cali Mahdi Ciidii waxa uu ahaa wariyihii BBC-da ee magaalada Muqdisho gaar ahaan qaybta Englishka wuxuu ahaa nin oday saxaafadeed ah saaxiib fiican anigii isaga meenaha saaxiibo gaar aan ahayn Nairobi Muqdisho meel walbaba dhowaanahan Italiyaan ugu ku noolaa marka xitaa waxay igu wardambaysay muddo ka yar bil oo aan taleefan ku wada hadalnay wuxuuna ilaahaa qof caafimaad qaba oo faraxsan oo sheekeynayo dad la fadhiyey geeridiisana runtii aniga iyo in walba taqaana ninkaas odayga waxay ku tahay naxdin iyo waxaan la aaminay xilliyadan dambe miyuu xanuunsanayay mise waa xanuun sikidiisa oo u geeriyooday ani runtii talyaanigu uu ku noolaa sanadahan ugu dambeeyo dhan iyadoo markii hore uu yimid xaalad caafimaad balse uu ku bogsooday uu ku fiicnaaday qaliina lagu sameeyey aad buu u fiicnaa oo wax dhib ah muusan qabin wuuna mahdiyey in talyaaniga uu ka helay daryeel caafimaad wuxuuna go'aansaday inuu deganaa magaalada la yidhaahdo Firenze oo ku taala bartamaha Talyaaniga ayuu deganaa wuxuun ahaa nin caafimaad qaba waxaan ku leeyahay muddo ka yar bil ayaan taleefonka wada xiriirnay wuxuu ahaa nin maqaayad fadhiyey oo sheekeynaya oo bulsho dhexda kaga jiro faraxsan waxyaabaha sida gaarka ah aad ugu xasuusato maxaa ka mid a maadaama uu ahaa saaxiib aad qaali kugu ahaa runtii waxyaabahan aada ugu xusuusta waxaa ka mid ahaa soo dhoweyn aada u wanaagsan wuxuu ahaa nin dadka ay ugu wada siman yihiin waxa uu ahaa nin xilliga aada u baahan tahay aada heli karto ku garab taagan cali qof walba oo saaxiib la ahaa wuxuu soo xasuusan karaa maqaayad la yidhaahdo java house oo ku taalay Nairobi gaar ahaan mid u dhoweyn international house oo ah xaruntii AFP da meeshuu kasoo degi jiray aniga iyo gudoomiyaha shabeelle cabdimaalik bisu maxamuud saddex ruux oo saaxiiban ahayn cali waxa uu ahaa qof dadka farxad geliya qof sheeko badan qof wax qabad leh markaad kaalmo aad ugu baahato qof mar walba aad heli kartid isagoo hay-ada caalami ah u shaqeynaya wakaalad warra caalami ah xilliga aan u baahanno waqtiga saaxiibtinimada ee wada sheekaysiga wuu inoo heli jiray xaalad walba uu ku sugnaa muqdisho markuu yimaado shabeella waxay ahayd meelaha fadhigu ah oo fariisan jiray oo uu booliiska saxaafadda uu ku qaban jiray isagoo markaas AFP gu shaqeynayay marka wuxuu ahaa nin cajiib ah runtii nin cajiib ah oday saxaafadeed bini aadam ah naxariis badan farxad badan sheeko badan buu ahaa waa gartay xilliyadii ugu dambeeyey warbaahinta ma ka shaqeynayay mise uu isaga baxay markii dambe wuxuu noqday howlgab pension uu noqday siduu isagu ii sheegay pension uu noqday howlgab uu noqday wuu ka fariistay saxaafadda taa micnaheeda maahan inuu saxaafadda dhan uu ka baxay micnaha
wuxuu ka baxay shaqadii uu ku shaqaalaysnaa ee wariyinimada ee uu ku qaadanayay mushaharka ama laga sugayay in sawiro ama warbixino uu sii hayaa AFP. Laakiin sida kale saxaafadda weli waxa uu ahaa nin saxaafadda ku dhex jira oo saaxiibadii saxaafadda qayb ka ah. Laakiin guud ahaan khandaraaski ama shaqaalihii uu ahaa ee laga sugayay howlaha waa uu ka fariistay oo talyaanigu u deganaa. Waa gartay intii saxaafadda uu ku jiray howlihii uu qaban jiray marka la fiiriyo dhanka bini aadanimada iyo howlaha kale bal ka waran iyagana. Runtii Cali wuxuu qaban jiray wuxuu ahaa nin aad u yaqaana saxaafadda, nin aad u yaqaana sida wararka loo sameeyo, nin aad u yaqaana sida wararka loo hubiyo ayuu ahaa. Waa BBC da sidan kuu sheegay Focus on Africa waxaan ka dhageysan jirnay warbixinada uu xamar uu ka diray xilligii dagaaladii 1994 ee Cali Mahdi, xilligii Mareykanka ciidamadiisa jooga Muqdisho. Sidoo kale waa uu ahaa xitaa mar baa la xiray oo CID-da uu ku xidhnaa oo uu ka baxsaday. Xilligii waxaa jirtay waqooyi Muqdisho uu saldhig ku ka dhigtay, kadib maxaa la yidhaahdaa nin cajiib buu ahaa, nin reer lahu ahaa, caruur iyo xaas buu leeyahay, caruurtiisa iyo xaaskiisa London bay degan yihiin, Nairobi guri buu kulahaa. Waa runtii lagama soo koobi karaa. Haddaad adiga oo Zakariya aad isbaran lahaydeen, maadan ka xiisi lahayn in Cali Muuse Cabdi aad meel wada fariisataan oo aad sheekaysataan. Waxa uu ahaa nin hadalka heli og, nin aftaxan ah, nin naxariis badan. Nairobi sidaad ogtahay dadka waa lagu xiraa oo inta badan Soomaalidu ku dhaqan mashaakil xagga sharciga degenaanshaha ay kala kulmaan. Cali waxa uu ahaa nin xitaa arrimahaas geli jiray oo furdaamin jiray, aad buu u geli jiray, wuu furdaamin jiray, dadka wuu caawin jiray. Aqoon ha uu kuwa uu ulahaa oo saaxiibadiisa iskaba daaba, kuwa uusan ulahayna sidoo kale. Oo waxaan xasuustaa mar Nairobi aniga qudheeda booliiska ay xireen oo in Cali uusan fariisanin oo uu ahaa qof usoo taagnaa in arrintaas la xaliyo, iyadoo markii dambe la xaliyay. Marka Cali marka wuxuu ahaa nin insaan ah, lama soo koobi karo. Waa ilaah abuuristiis, wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan, nin aada u macaan. Markan ugu horeysay aan geeridiis ku arkay Facebook, aad baan runtii ugu nahay, dhowaanahan saas uma nahayn, aad baan ugu nahay. Waxaana ilaah aan ugu baryayaa inuu naxariis siiyo, haddii micnaha dadka laga abaalmarinayana inay sameeyaan ixsaan iyo wanaagna. Cali Muuse Cabdi saaxiibkeena, walaalkeena waa ulahaa, walaalkeena. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa taageeray golaha wasiirada ee magacaaban ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sikiriye Axmed Muuse. Qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda dalka ayaa taageero iyo garab istaag buuxa u muujiyay xubnaha golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Mas-uuliyiinta xisbiyadan oo shir jiraayad ku qabtay Muqdisho ayaa uga mahadceliyay ra-iisul wasaaraha sida hufnaanta leh ee uu ku soo magacaabay xukuumaddiisa cusub oo sugaysa kalsoonida baarlamaanka. Waxa ay sheegeen in xilku yahay meerto, isla markaana looga baahan yahay siyaasiyiinta in taageero iyo garab istaag ay u muujiyaan golaha wasiirada magacaaban. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir, Cabdullaahi Maxamed Aadan Salaamullah, guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga Cali Maxamed Nuux Timajale, iyo guddoomiyaha xisbiga Shacab Cabdiraxmaan Saleemaan Jaamac oo si wada jir ah ula hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka federaalka in codka kalsoonida ay siiyaan xukuumadda. Haddii waxay samayn jiray, haddii degdeg ay door dhali lahayd, kaadsiyana kiish lacag ayay dhashaa. Marka muddadii dheerayd ee Prime Ministerka la tashiyada kala duwan ee heer kastaba la bulshada Soomaaliyeed uu la yeeshay gudaha iyo dibaddaba, waqtiga dheeraa natiijada ka soo baxday markii uu ku dhawaaqay golaha xukuumadda, aada baa loogu riyaaqay, waa lagu qancay gudaha iyo dibaddaba, aada baa loo soo dhaweeyey. Sidaa darteed annagu haddaan nahay xisbiyada, sida horeba saaxiibada ay u sheegeen, waxaan soo dhaweynaynaa xukuumadda cusub. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay soo dhawaada. Annagu haddaan asxaabta nahay waan la shaqayn doonaa, waxaan idin ballan qaadaynaa inaan idinla shaqayn doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan raalli ka nahay qaabka wax loo soo xulay,
oo runtii hadii awood qaybsigii 4.5 lagu abalay gareeyo iyo hadii dad aqoon yahanna oo waayo arag ah dhan walba leh oo firfircoon lagu abalay ama loo raacana ay aada u qurux badan tahay aan isleenahay runtii waa dad ku habboonaa runtii boosashanada la kala aadiyey aan runtii isleenahay waa mid prime ministerka uu runtii dadaal fiican ka bixiyey arrintaas waan soo dhaweynaynaa waxaan leenahay prime ministerka hambal yaanu leenahay waqtigii uu bixiyey tabartii uu bixiyey dadaalkii uu sameeyey natiijada ka soo baxday weldon ra-iisul wasaare shaqo culus oo qaran baad qabatay ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in hawshaas ilaahay kugu guuleeyo adiga iyo xukuumaddaada wasiiradu waxaan leenahay cusub insha allahu allah idinla jiro ma rabno ma taqaanaa in ay dhacdo waxyaabaha tit for tat farfar ku taag la yidhaahdo ma rabno inay dhacdo madaxweynuhuna runtii xulashadiisii ra-iisul wasaarihii uu xushay iyo ra-iisul wasaaruhu xukuumaddii uu soo xulay wuxuu dhan bayna iskaabayaan oo isleeyihiin oo sida loogu talagalay ay ku socdaan ayaan annaga noo muuqata oon raalli ku nahay haddaanu xisbiyada nahay runtii waxaan halkan aan ku sii xoojinayaa xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay ee la dhisay ee aan weli xilalka la wareegin in laga sugaayo shaqo badan inay hortaalo waxaan ka codsanaynaa xukuumadda cusub dee marka waqtigu gabagaba noqdo inuusan waagu ku baryayna inta erlida ah ay dalka iyo maaragtay ummaddaba ay u shaqeeyaan nidaamka iyo maaragtay sharciga dalka u yaallana ay si daacad iyo dadnimo iyo maaragtay hufnaan ku jirto ay ugu adeegaan shacabka iyo qaranka waxaan intaas sii raacsanaynaa golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya waxaan ka codsanaynaa xukuumadda cusub inay ansixiyaan kalsoonidana ay siiyaan ragga tareenka ka hadhayna aysan jidgooyo ku noqon xukuumadda cusub oo ay la shaqeeyaan xukuumadda cusub nasiibkoodiina ay maaragtay ay qaadaan waxaan si xushmad leh oo dhow aan uga codsanaynaa baarlamaanka federaalka soomaaliya in xukuumaddaas ay meel mariyaan ansixiyaan loo duceeyo waxaan leenahay xukuumadda laftigeeda soo dhowaada hambal yaan idin leenahay waxaa la idinka sugayaa waxa weeye in aad waddanka samata bixisiin waa ku kalsoonnahay inaad noqon doontiin dadkii taariikhda yacni meel wanaagsan ka geli lahaa hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah dalkani inuu aado annagu axsaab baan nahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa soo magacaabay golo wasiiro cusub oo sugaya kalsoonida baarlamaanka federaalka soomaaliya zakariya axmed muuse t v-ga shabelle muqdisho markana jowhar shacabka magaalada jowhar ayaa soo dhaweeyay ansixinta golaha wasiirada ee maamulkaasi cabdiraxmaan shamcuun ayaa warkan soo diray wasiir waa la magacaabo xafiisna male wax shaqeehay maaha maalimadii shalay ayay ahayd kadib markii golaha baarlamaanka dowlad goboleedkii shabeelle ay ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedkii shabeelle dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedkii shabeelle shacabka ku dhaqan magaalada jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkii shabeelle ayaa si wada jir ah u soo dhaweeyey ansixinta golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedkii shabeelle waxa ayna sidoo kale ula dardaarmeen in ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmuday iyagoona sidoo kale bogaadiyey baarlamaanka dowlad goboleedkii shabeelle codka kalsoonida ay siiyeen madaxweynaha hir shabeelle ayaa salaama marka hore marka labaad wasiirada uu magacaabay waa ku faraxsan horta marka ugu horeysa sida loo magacaabay midda kale waxaa laga rabaa wasiirada haddii la magacaabo inay iska baxaan meelaha iska aastaan shaqadooda ay gabaan lama rabo anoo wasiir kastoo la magacaaba ou shaqadiisa u qabtaa la rabaa marka ugu horeysa inuu xamar iska aasto hir shabeella ay wasiir ka yihiin inay hoteello iska degaan yo lama rabo waa inay u shaqeeyaan ummaddo hir shabeelle madaxweynaha waa ku mahadsan yahay soo u magacaabay waxaase laga rabaa shaqadooda wasiir kasta xafiis inuu leeyahay wasiira lay magacaaba iyo waa iska jiifana hoteela jiifaa ma shaqeyhayso waxaa la rabaa wasiirada aragtadooda inay ka shaqeeyaan si saxa u shaqeeyaan ayaa laga rabaa baarlamaanka hir shabeelle loo ansixiyana waa ku mahadsan yihiin saasaa la rabaa hir shabeelle inay isla shaqeysaa la rabaa wada shaqeyn buuxdo baarlamaan ha ahaado kulli wasiirada hadda la magacaabana waxaa laga rabaa wasiirka shaqadiisa inuu kasoo u gudo galo
in aan la iska qabsano Hirshabeelle la iska qabsano waa laga rabaa wasiirada shaqadooda waxa ka rabaa wasiirka sabax xafiis inuu leeyo bismillaah magacaygu waa Seenab Da Usiida oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Shabeellaha dhexe waxaan ku faraxsanahay boqolkii boqol ansixinta ee ansixiyay baarlamaanka Hirshabeelle golaha wasiirada sideed iyo kooda wasiir waxaan leeyahay mar labaad mar saddexaad hambalyo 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 mid kale wasiirada waxaan rabaa aan ka codsanayaa in ay sameeyaan wadajir wada shaqeyn oo dhameystiran si oo ay u horumariyaan horumarka Hirshabeelle marka waxaan rabaa wasiiro waxaan iga codsanaynaa inaad sameysaan wada shaqeyn dhameystiran iyo howlwadeen dhameystiran aadaan ugu faraxsanahay ansixinta oo shaqada ay guteen mas-uuliyiinta baarlamaanka magacaygu waa Cabdiraxmaan Jawhari kana mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan magaalada Jawhar waxaan rabaa inaan halkan ka soo dhaweeyo baarlamaanka Hirshabeelle ansixinta ay ansixiyeen golaha cusub ee wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle runtii aad ayaan ugu faraxsanahay shacabka ku nool deegaankan waxaan rabaa inaan halkan dardaaran kooban u wajeediyo golaha wasiirada ee cusub runtii waxaa laydinka sugaa idinkuna waa taqaaniin anakana shacabka hadan nahay waxaan idinka sugeynaa inaad qabataan shaqooyinka laydinka kaga baahnay deegaankan waxyaabo aad u badan u baahan yahay oo runtii wax ka qabasho u baahan haddii ahaaleed caafimaad arrimaha bulshada horumarinta beeraha dhaqaalaha arrimahaas oo dhan inaad wax ka qabataan rajaynayna hadii rabbi idmo xilka iyo mas-uuliyadana waxaa waaye waa arrin culus Allah idin fududeeyo maxaa yeelay الله سبحانه وتعالى يقول لي إن عرض الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا مسؤولية وأرن عرس أمانة وحديد عرك للك بلا أدن كنا وامد مارتي حنباري مركب حار جينا إن كفى يسد دونتان وقت جينا ديغان كينا هدي ربي إدماعات وقبض دونتان كوب يصدن كي جولاي أي هيد كدب مركي مدحيونها دولت قولات كرشب اللي علي قول الله وحسين وصوم عبي قولها وزيرة دولت قولات كرشب اللي كدب والتشيط إرادة أولي شيء siyaasinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka dhalinyarada ay qayb ka yahayeen isla markaana si uu u soo dhiso xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun warbaahinta Shabeelle mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Alaala Faarax gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Matabaan Cabdikaafi Shircolaad iyo xogeyaha degmada Matabaan Cawil Noor Yuusuf ayaa shalay soo gaaray degmada Gurceel halkaas oo uga sii gudbeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan qayb ka mid ah bulshada Matabaan kolonyo ciidan ah ayaa duleedka Matabaan wafdiga mas-uuliyiinta ah ku soo dhaweeyey waxaana loo soo gudbiyay gudaha degmada Matabaan intaa kadib xaflad soo dhaweyn ah oo uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Matabaan gudoomiyaasha dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada ayaa waxaa qaarkood oo hadlay ay muujiyeen soo dhaweynta mas-uuliyiintan aada soo dhawaada ayaan idin leenahay qudaa diyaar ma aanahayn waa lagu soo kadiyey soo dhawaada waxaan ballan qaadaynaa ka Matabaan ahaan anoo bulshada Matabaan degmada Matabaan afkeeda ku hadlay khaasatan dhalinyarada inaad la shaqeynaan ballan qaadayaa aan ballan qaadaynaa insha allahu tacaala biidnillaahi kariim adigkuna dadaalayaa li karba annaguna waan dadaalaynaa insha allahu tacaala biidnillaahi kariim ayaa gudoomiye Bashiir Cabdiraxmaan sheekeeye xogeyaha degmada maamulka iyo maaliyadda Mr. Cabdikaafi Shire iyo dhammaan saraakiisha qaybaheeda kala duwan baada saxaafadda dhammaan waan bogaadinayaa waana soo dhawaada waxaan leenahay munaasabaduna maanta ay tahay soo dhawaada deegaankiina ku soo dhawaada deegaan idin jecel idin soo dhaweynaya idin baalka la yiraahdo heelan ku soo dhawaada runtii waxaan is leeyahay maantay meeshii laga rabay ayaa timaadeen haddii dhanka bini'aadnimo la yiraahdo waa deegaan hadda la yiraahdo waa deegaan aad daranaysaan in hadda cadowgii meelo u dhadho uu joogo shaqo horeyn aanay ka socoto loona baahan yahay inaad kaalinta koowaad iyo labaadba ka qaadataan
حقیقت دگمه دم تبان عویل نور یوسف الله الله بولشده دم تبان ایا شایعه این سو دچار لایسکه کاشده هر مرکه دگمه دم تبان قدومی که حقیقت که معمول که یه مالیه دگمه دم تبان عبد کافی شرع ولاد ایا رهر دم تبان کو بوجادیه این ای وحلاقی بسدان معمول که ارشبله قدومی ها دگمه دم تبان بشیر عبد الرحمن شایعه ایا حبناهان آکاد مناد معمول کیسه کسور وی و دیگه دبلشده دم تبان maantana nalugu soo dhaweeyay aniga iyo gudoomiyaha maamulka iyo maariyada iyo anoo xogayihii degmada ah nalugu soo dhaweeyay waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhamaan bulshooyinka reer Mataban nooc kasta isku jiraan waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan yiraahdo hambalyo waxaan kala rabaa inaan mahad celiyo kooxda qabanqaabada ee barnaamijkan ka shaqeeyay iskuna dibriday ila airport ka ila degmada aygana waxaan rabaa inaan mahad celiyo oo mahad diiran u soo jeediyo waxaan u baahanahay horta reer Mataban ma iswaydiin waxaan u baahanahay hormar hormar muxuu yahay yaa sameyn kara bulsho iyo maamulkeedu isku xirana sameyn kara maamul waxa uu ma qaban karo gudoomiye Bashiir Sheekey aniga iyo Cawl iyo Ximnaha kale maamulka hadii lagu soo daro intaan hadayso shaqeyn waxaan ma qaban karnaa nabeen isku sheegid waxa loo baahayaa in la wada shaqeeyo in laga shaqeeyo nolosha bini'aadamka iyo deegaanka waxa ka jira waan ognahay abaara ka jira colaado ka jira dadkuna waxay u baahan yihiin rag madaxa u duubta oo dhabar adeega oo u dadaala oo u adeega xaggan uu adeegaynaa maxaas u baahanahay waxaan u baahanahay caafimaad waxaan degnaa deegaan dheer oo hiiraan la yiraahdo distansigii sida hay'adaha ama safe gareeya ama surveying gareeya waxay ku sheegay inuu 325 km yahay kama jiraan caafimaadna kama jiro waxbarashana kama jirto waan ognahay waayaa salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam dunyo ku xogeenka maamulka maaliyadda xogayaa degmada saraakiisha saraakiil xigeenka ciidamada qalabka sida odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta qurba joogta bulshada qaybeeda kala gadiisan baada saxaafada dhamaantiina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saraanka bacdi galabtay munaasabadan qiimaha badan oo lagu soo dhaweynayo gudoomiye ku xogeenka maamulkii maaliyadda iyo xoghayaha degmada oo loo soo dhammaystiray maamulkii qaybaha ka dhima qaybihiisii ka dhimanaa oo laga soo magacaabay dowladda Hirshabeelle loona soo magacaabay inay u adeegaan adeegii ka dhimanaa qaybihiisii kala gedisnaa oo ka dhimanaa bulshada reer Mataban runtii waxaan leenahay soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada ayaan leenahay soo dhaweynka bacdi waxaan leenahay ragga akhyaarta gudoomiyaha iyo xogayaha Mataban linku soo dhaweymayo waxa linku soo dhaweynayo waa shaqadii waa hawshii waa adeegitaankii bulshada Mataban isla wararka Hirshabeelle ayaynu ku gudub jirnay dhismaha masjidka Ismaan bin Affan ee Jowhar ayaa hakad galay dhaqaale la'aan darteed sidoo ku soo waramay mar kale Cabdiraxmaan Shamcuun maanta wax shaqaale oo ka shaqeynaya malaha masjidka Ismaan bin Affan ee magaalada Jowhar oo dhismihiisa uu socday muddo bilooyin dhowr ah ayaa haatan dhismihiisa uu galay hakad kadib markii la waayay cid bixisa qarashaadkii lagu dhammaystiri lahaa masjidkani gudiga iyo culimada masjidka ayaa sheegay in ay soo food saaratay caqabado dhanka maaliyadda waxayna sidoo kale muxsiniinta khayrka jecel ugu baaqeen inay ka qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha masjidkani ee heerar kala duwan soo maray ilaahay baan ku mahadsan halkaanaan joognaa masaajidka ilaahay subxaana wa tacaala noo soo gaarsii inaan salaaxiddii aan bilowno laakiin waxaan ugu kala go'ay walaalayaal bacaad shamiito oo 500 xabba ah laba kaarika oo bacaad ah iyo shamiito 500 xabba ah waxa kale oo masaajidka u baahnaan doonaa mutuneelkii roogi la dhigay iyo ambalafaayaradii iyo xanoo dhiman minaaradda hadduu ilaahay yiraahdo markaan wixii ka dambeeya wuxuu sii aadaa gabagabo nalka iyo marwaxadaha insha allah waa noo dhiman yihiin ma hayno dadka muslimiinta dibadda iyo gudaha jooga waxaan ugu baaqaynaa in masaajidkan sadaqa jaariya ay wax ku soo darsadaan intaano ilaahay noo soo gaarsiiyey dadaa hore u baxsaday ilaahay subxaana wa tacaala wixii baxsaday
الدنيا آخر كوي ليبان إله كيالو أولاد دهنا باره الله وديكو ما ننتقيامنا ميسان كود الله أسار ولا ليال مسلمين تملك استيجوجان قارهان سومالي ذا وحنقعد سنينا أنت دمن إن شاء الله إن النار دميستران كران تضبط درشدود ومسك أوباني درشدنا قيمة وحيود حيسا لبغل دولار إلى لبغل كنتن أنت رجيهنو مرك إن شاء الله تعالى وعن ربنا ضد محسنين أو كسو غيب غات هالكاس سي قيبتها هرب أو كسو غيب غاتين مر والبن أباغنون ضد إله سبحانه وتعالى وافجناي إني كسو غيب غاتن هالكان سو غارسيان إنتاز إله سبحانه وتعالى ميزان كور حسناتك أسارو أولا دور باري الله وغييرو والدين توري نفط ورب أهل جنال الله كييرو إنت بحسن إله سبحانه وتعالى بدل خيرها أو بدلو إنت باغي يالين الله وبركيو هذا ناولا ليلة واحد رجعلنا هاي إنك لسو غيب غاتتان وسوشي خدمية مسجدك ما أنت شغل ويستاكتي وعين أستاكتي محسن أنت بحسناي هوحي بحسدين هل كاسالة قليي هذا نوعا رجينا إن شاء الله تعالى أنك سو جوابتان أو حرق ما أنت كحرا أذنك كفر كرتين إلهي درتيس أتكفرتان عبد الرحمن آذان شمعون ورباين تشبيل جوهر قدهان وركي هبين واتكال السعوتين تلفشين كشبيل وانا قي انتا عاني غوس في عثمان عبدالله أي أذين سو ساري هل كان إذين كالسعوتيني